waxa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka kaasi oo maalmihii la soo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday shanta maamul goboleed ee dalka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka sida hubinta qoondada haweenka, korjoogteynta iyo la socodka ururada bulshada rayidka arrimaha doorashooyinka. Waxaana warmurtiyad ka soo baxay kulanka warbaahintu akhriyay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxuudiin Shaatax. Madaxda bulshada rayidka waxay qabtaa in amniga doorashada ay mas-uul ka tahay dowladda iyo ururada ka shaqeeya nabadgelyada siiba ku u qaabilsan dhinaca amniga, hay'adaha ciidanka booliiska iyo militariga oo kor ka ilaalin doono arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka ee u xilsaaran la socodka iyo korjoogteynta doorashada waxay xaq u leeyihiin in dowladdu ilaaliso amnigooda una fududeyso inay sida ugu habboon u qabsoodaan shaqadooda kaga aadan korjoogteynta iyo hubinta habsami socodka doorashada. Bulshada rayidka waa inay hoosha aqoonsiga iyo dhammaan agabyada doorashada ee goobta doorashada kastaba ay u helaan una helaan sida ugu fudud ay ugu shaqeyn karaan doorkoodana u qaadan lahaayeen. Maamulka dowladda, ciidamada amniga doorashada, guddiyada maamulka doorashooyinka waa inay aqoonsan yihiin kuna ixtiraamaan kaalinta bulshada rayidka ee ku leedahay doorashooyinka, hubinta iyo xaqiijinta xulista ergooyinka doorashada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan in xulista ergooyinka wax dooranayo lagu saleeyo shuruudaha ku xusan heshiiska 17 Sebtembar 2020 oo ay saxeen madaxda golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxa ay xaqiijinaysaa sida loogu saleeyo xulista ergooyinka shuruudaha ku cad habraaca doorashooyinka. Sidoo kale bulshada rayidka ee abaabulan waa inay ka howlgalaan hubinta iyo xaqiijinta xulista odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka. Qodobka saddexaad, qoondada haweenka. Bulshada rayidka waxay qabtaa in la ilaaliyo, lana xaqiijiyo, lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 300% ee sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee 2021. Si taas loo adkeeyo, qoondada haweenka waa inay saddexdii xildhibaanba hal dumar noqdo, isla markaasna madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay qoraal ku caddeeyaan in aan la diiwaan geli karin beesha leh saddex xubin oo ay ka maqan tahay xubinta haweenka. Afar, ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Bulshada rayidka waxay adkeynaysaa in diiwaangelinta tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashooyinka ahaadaan mid furan oo loo siman yahay, isla mid ahna ilaalinta shuruucda caalamiga ee doorashooyinka iyo kuwa qaranba. Shan, ilaalinta xasiloonida iyo nabadda. Xilliyada doorashada waxaa inta badan dhaca khilaafyo sababa gacan ka hadal. Sidaa darteed, bulshada rayidka oo waayo aragnimo u leh sida loo xalliyo khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, isla markaasna awood u leh in ay la hadlaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa aan soo jeedinaynaa in golaha wadatashiga qaran ay xaqiijiyaan sidii wada shaqeyn u yeelan lahaayeen bulshada rayidka, guddiyada doorashooyinka dadban iyo guddiyada xalinta khilaafaadka iyo maamulka u qaabilsan arrimaha amniga. Sidoo kale, si looga hortago khilaafyada ka dhalan kara doorashooyinka, waa in la dejiyaa xeerar lagula dagaalamo laaluushka iyo isdabamarinta howlaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay codsanaysaa in lala wadaago natiijooyinka doorashada inta aan lagu dhawaaqin. Dhammaad, wabillahi tawfiiq. Ururada bulshada rayidka ayaa iyagu kaalin muhiim ah ku yeelan doona arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo xubno korjoogteyn ka noqonaya habka loo marayo doorashada u diraya magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee soo socda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.